kani waa raadiyo iyo telefishinka City. Waxaan ahay Suleyxa Siman Cabdi. Qodobada warka ugu door karoona waxaa ka mid ah: shir Muqdisho uu furmay madaxda maamul goboleedada dalka iyo dowladda dhexe, siyaasiyaha wasiirka shaqada oo amar dul dhigay shaqaalaha dowladda, maamulka gobolka Banaadir oo xarun kala wareegay hay'adda IOM iyo MRC, dad careysan oo Muqdisho bannaanbax ka dhigay shacabka, iyo maamulka degmada Mahadaay oo sheegay in xaalad nololeed ay ka jirto degmadaasi, shacabka cadaado oo ka hadlay shirka ka furmay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka degmada Mahadaay ayaa sheegay in xaalad nololeed ay ku jirto degmadaasi, iyo wasiirka cadaaladda Jubbaland oo kulan wada tashi bulsho ku qabtay magaalada Kismaayo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaad ku soo dhawaada warkii oo dhan. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedada dalka iyo dowladda dhexe. Warkaasi waxaa inoo haya Cumar Yuusuf. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedada dalka, maamulka gobolka Banaadir, iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaana shir guddoominaya shirkan ka dhacaya madaxtooyada Soomaaliya. Agaasimo ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabaha looga hadlayo shirkan inta uu socdo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13 bisha September 2020, waxaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku qabsoomay shirkii wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa shirkaas maanta guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shirkani waxa uu dhammaystir u yahay shirarkii hore ee dhexmaray ee madaxda dhexmaray, kaasoo ku qabsoomay magaalada Samareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Madaxdu waxay isla qorfeeyeen sidii loo heli lahaa heshiis loo dhan yahay oo hannaanka doorashooyinka dalka hagi doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa furitaanka shirkan ka hor waxa uu shir duceedyo la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, shirarkaas oo badiba lagaga wada hadlayay sidii shacabka Soomaaliyeed loogu suurtagelin lahaa xuquuqdooda dastuuriga ah, taas oo shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay helaan doorasho xor ah oo xalaal ah. Madaxdu markii ay soo gabagabeeyaan kulamadoodan albaabadu u xiran yihiin, waxay soo bandhigi doonaan khudbado iyo isla markaana warmurtiyeed ka soo bixi doona shirka. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay uga mahadnaqaysaa dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sida habsamida leh ay uga soo qayb galeen shirkan, taas oo wadajir loogu dadaalayo sidii shirkani uu u mara dhari lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii ka soo kordha warar inta uu shirkani socdo waa idinla wadaagi doonaa. Cumar Yuusuf, raadiyaha iyo telefishinka City, Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka degmada Mahadaay ayaa sheegay in ay ka jirto xaalad nololeed. Shacabka iyo maamulka degmada Mahadaay ee gobolkani Shabeellada Dhexe ayaa shaaciyay in xaalad bini'aadamnimo ay ka jirto gudaha degmada. Shacabkan ayaa sheegay in dhammaan dalagyadii ay beerteen la tageen biyaha, ayna jirin meelo ay ka shaqaystaan. Waa daryeel xunahay, beerii waa naga biyoobeen, guryihii waa naga biyoobeen, waa askar faasangnahay, guryihii meel oo seexan male, cilmi wax siina male, nimankii meel ka shaqeeya male, waa la macaadi. Waxaan rabnaa inoo gargar saagnaa ujeedin waa ilmaha saagnaa haq banuu haynaa naag bas ah. Guryihii baa naag sii daranyahay, beerihii sidoo kale inoo soo bateenay guryaha noo soo galeen. Wax sanaagana xataa male, goodi xataa biyana raaceen, saasaynaa dhexdadaad u haya. Dhankiisa, guddoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa sheegay in degmada ay ka jirto xaalad nololeed aan la qiyaasi karin, wuxuuna baaq u diray dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle. Ilaa eji ugu labada dhinac u kala rogmadano meel hartay oo degmada Mahadaay ku hartay oo dhulbeereeda oo nabad gasha majirto, sidaas wado sida buurfula hadda aan ku aragno ayay meesha ugu waqooye meesha ugu koonfuraysa sidaasay u taalla bilxaqiiqo.
دائر كده سنين هذا هو تذكره وبرلي أو برق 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 هذا توع بريك سيدي قلنا الله عينه الله أب لكن دولت دولت قبلت خير الشباب اللي مدحوينا هي مدحوينا بحجان كده وحن أشيلنا إن مشان حالك بناء هذا كده عيسو سيدي أقول لك صعب دي الله يسوع deegaano iyo degmooyin ka tirsan Hirshabeelle ayaa waxa saameen balaaran ku yeeshay fatahaadaha wabiga Shabeelle oo dad far badan ay ku barakaceen walina saameentiisa ay taagan tahay Abukar Ali Maxamed Abukar yare raadiyahay telefishinka City Jowhar si hayaha wasiirka shaqada ayaa amar dul dhigay shaqaalaha dawladda warkaasii waxa ino si dheereenaya Cabdi Axiis Heykal wasiirka shaqada ee arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa amar dul dhigay shaqaalaha u shaqeeya dawladda Soomaaliya wasiir Sadiq Barfaaq ayaa sheegay in hay'adda walba oo dawladda leedahay shaqaaleeda lagu baahan yahay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka kana qayb galaan barnaamijka uu ku dhawaaqay madaxweyne farmaajo ee islaqaan waxa intaas uu raaciyay in la xisaabtami doono shaqaalaha uu dawladda sidoo hadalku u dhigay waxaan rabaa inaan shaqaalaha la hadlo in la xisaabtami doono in loo baahan yahay in sida maanta wasaaradda boostada isgaarsiinta gobolka Banaadir ay u soo qayb galeen in shaqaalaha oo dawladda ay waajib ku tahay inay ka soo qayb galaan maalin walba hay'adda ku qoran in looga baahan yahay inay yimaadaan oo ay ka qayb galaan barnaamijkan barnaamijkan iyagoo uniform koodi wata dharkooda iyagoo wata sida mid qaba wasaaradda ay boostada isgaarsiinta diyaar u tahay inay imaadaan oo hooshan la dirdir gelin loo baahan yahay in sha Allah ta'ala marka waxaan rabaa shaqaalaha dawladda inay si fiican u dhageystaan fariintan aan u direyno fariintan waxa weeye ka qaybgalkooda barnaamijka silqaan waa waajib waxa la og leeyahay saacada ay ka shaqeynayaan hay'adahooda hadii aad canshuurta bixin canshuur bixiyaha Soomaaliya dawladda lacag ka qaadatay maalinta hay'adaada lagu qoro inay ka qayb gasho barnaamijka silqaan waa in aad imaataa oo adigoo uniformkaagi agaasimaha guud kula socdo sida maanta agaasimaha mudqaana guud wasaaradda boostada garid kula socdo qalabkiin idinkoo wataan idinkoo diyaar u ah shaqo idinkoo diyaar u ah shaqo sharaf leh bayaani laga rabaa hadii ilaahay idmina ka dhamaanta ka soo qayb gashaan aragtidaan waa u jeedaan dalkii lagu soo qurxiyay tiyaatarkii lagu dhisay haddii ilaahay idmina mar dhowna waxaan loo dhacdhigi doonaa guriga hooyooyinka waxaa la sameyn doonaa mataqaanaa insha Allah ta'ala waddanka dhan bilcidiisa lagu soo celin doonaa waa aragtida madaxweynaha waa wax muhiim noo ah dalkeena dhisana soo diyaar u manihin shaqaalaha dawladda soo diyaar u ma inaan xoogeynay awoodeen isugu geeyno dalka ee soo diyaar u manin waxaan naga rabaa hay'ad walba oo mataqaana oo dawladda kamida waqtiga jilood ku qoran yahay inay ka soo qayb gasho Cabdi Axiis Heykal Radio High Television City magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir ayaa xarun kala wareegay hay'adaha IOM iyo MRC sida oo warkaasi noogu waramayo Maxamed Daacad gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish ayaa hay'adaha kala ah MRC iyo IOM kala wareegay xarunta loogu adeegayo dadka dhibaateysan ee dalkooda dib ugu soo laabanaya Rajad oo ku hadlaya magaca hay'adda IOM ayaa sheegay in xaruntan ay wax badan kaga qaban doonto baahida kala duwan ee qabaan dadka danyarta ee dalkooda dib ugu soo laabanaya isagoona sheegay in garab ay ku siinayaan maamulka gobolka si loo samada bixiyo dadkaasi Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish ayaa hay'adaha ugu mahad celiyay in la helo xarun lagu xanaaneeyo dadkan dalka dib ugu soo laabanaya inta ay qoysaskooda dib ugu helayaan waxay kaloo leedahay yaani gobollo ama isteediyo aan stable ahayn aan xasilnayn ayay sidoo kale u adeeg doontaa marka la barbar dhigo Soomaaliya inteeda kale sidii Puntland iyo Somaliland waa ka baad weyn tahay waa ka bulsho badan tahay waana ka qalalaasay iyo ay mushaakiraad badan tahay maadaama ay sidaas tahay IOMM waxaa looga fadhiyaa inay dareen gaar ah iyo danqasho gaar ah inay sii soo xaruntaan oo ay dadaal dheeraad ah ay ku bixiso mar walba waxaa suuragal ah oo ay u muuqata markay xaruntu ay howl gasho inay culeyso dheeraada xagga dadka oo customers kale dadka la soo xiriiray culeyso dheeraada inay kala kulmaan
shaqalaha faraha yar ama yar inay ku filna waayaan fulinta howlahaas ayaa suuragal. Maxmuudaad raadiya telefishinka CS Muqdisho. Dad caraysan ayaa maanta banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho. Dad u badan dhalinyaro iyo haween ka caraysan falka lagula kacay Xamdi ayaa weeraray gurigii lagu kufsaday laguna soo tuuray Xamdi Maxamed Faarax iyaga oo dab qabadsiiyay qayb ka mid ah dabaqa. Qaar ka mid ah dadkii guriga weeraray oo banaanbax ka dhigay banaanka dabaqa ayaa waxa ay dalbadeen in cadaalad la horkeeno dadka ka dambeeyay falka kufsiga iyo dilka isugu geysteen Xamdi. damirkeena iyo shucuurteena marka aynu muujino damacnay waxa nagu soo dalbaday askar weyna dileen weyna jirdileen weyna laayeen habadeen nagu rideen wax walba sila waana dileen waana dileen askarti askarti waana dileen haddana waan xiray gabdhaana naga xiran marka meesha hor istaagnay oo shucuurteena muujin rabnay oo mudaharaadaynay weyna hor istaagan mudaharaadkooda hor istaagan cadaalada rabnaa xamdi cadaalada rabtaa gabdhii bistoolada lagu garacay nin oo mas-uula gabadhi inta qabtay oo baawarka lugtiisa ku dhuftay ayadoo way feysa ma fahanta oo laami ku dhex qaawiyey cadaalada rabnaa cadaalad cadaalad hadii la banaanbaxayo la leeyahay wax banaanbixi kara haba yaraatee ma jirto marka waxaan dareemayaa xamdi inaysan cadaalad haysanin xabsiga kii la geeyay oo lasoo xireen in xabsiga laga soo daayay marka waxaan ka cabanayaa in maxay tahay xamdi ay cadaalad hesha u baahanahay dadkii shacabka soo baxay waxaa loo diidayaa inay banaanbaxaan xaq ma ahan damiirkeena mana siinaayo wadan shisheeye ma joogno dhulkayga hooyaan joogaa waxaa u baahanaha gabadhaas walaashay inay cadaalad ay hesho ma ahan inay cadaalad darro ay hesho ma ahan in xaqeeda lagu tunto maanta taliyo walba uu soo baxa taliyo taliyo uu waca jidkaa la xiro malablaaya saas adan hal istaajiyo saas xaq ma ahan wallaahi waa arrin xarun badan waa gabar soomaaliyeed waa u wixii waddanka soo koraya waaye oo waddanka maxay ahayta difaaci lahaa waxaan haateen cabanayaa dowladda soomaaliyeed inay wax ka qabato inoo gurmato garabna siiso oo cadaalada lasoo saaro falkan haddaan waxba laga qabin waa isku soo laablaabanaysaa dhibaato badanay leedahay hooyo soomaaliyeed ahay wallaahi aad baan u daqanayaa xale iyo shale iyo maanta aad maxay ahayta damirkeygu kacsan yahay waxaa u baahan cadaalad in lasoo saaro oo la cadaaladeeyo waa gabar walaasheena haddii maanta waxba aana ka qaban wax biri maxayta wax ka qaban kara ma laha waxaa ka dhacday xamar in gabar xamdi la dhaho oo iskuulley ah oo sanadkan waxbarashada ka mid ahayd ayadana si arxan darro rag soomaaliyeed niman isku tilmaamayo runtii magaca ragga waa laga wada siman yahay balse raggu isku damiir iyo isku damqasho iyo isku dhiig maahan gabar weyna la dhaltay waan dhalnay waan dhali doonnaa waa hooyooyinkeen waa habaryaasheen waa waalidkeen marka in intii la kufsado haddana si silac iyo arxan darro loo dilo waa nasiib darro dhanka dowladda ilaamaha amniga waxaan ugu baaqayaa sida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo wasiirka cadaaladda dalka guddoomiyaha maxkamadda iyo taliyaha booliska dalka jeneraal xijaar in ay laamaha amniga ka shaqeeyaan sidii gabartan dadkii falka ka dambeeyey ay cadaaladda u horkeen lahaayeen. Qaar ka mid ah shacabka cadaado ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa soo dhaweeyey shirka ka furan magaalada caasimada ee Muqdisho looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa muujiyay inuu guul ku soo dhammaan doono shirka oo ka qayb galayaan dhammaan maamulada dalka iyo dowladda dhexe. Shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay isugu yimaadeen oo haddii Ilaahay idmahayo ku ballansan magaalada Muqdisho, waxaan ka rajaynaynaa, wax fiican baan ka rajaynaynaa insha Allaahu. Waxaana isleenahay waa arrin loo baahnaa inay isu yimaadaan, waa loo baahnaa inay talada dalka wadajiheeyaanna waa loo baahan yahay. Waxaana ka rajaynaynaa inay noqdo miradhal inuu noqdo
mar hadii la isugu yimid magaalada Muqdisho lagaana wad hadlaayo masiirka umada Soomaaliyeed iyo sidii doorasho loo gali lahaa marka shirkaas guul baan u rajaynaynaa insha Allah guul baan u rajaynaynaa shirka musika bilaami raba waxaan is leeyahay waa wax umada Soomaaliyeed mustaqbalkooda uu ku xiran yahay 4 sano soo socota waxaan ka sugeynaa madaxdeena halkaas ku sugan in ay natiijo wax ku ool ah ay maaragtay halkaas ay ka soo saaraan waxaan is leeyahay dabcan dadka Soomaaliyeed ama madaxda qaar waa ishireen dhismareeb ay ku shireen wax maaragtay wanaagsan la dhigi karo ayay soo saareen waxaan rajaynaynaa in ayadii in maaragtay la sii weyneeyo oo maaragtay wax wixii shirka dhismareed ka soo baxay in maaragtay hore loo sii wado aniga aragtideyda waxaan is leeyahay haddii tanaasul ay isku muujiyaan hoggaamiyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe tanaasul isku muujiyaan danta guud ay xeeriyaan waxyaalaha danaha gaargaarka meesha laga saaro daacadnimo masiirka Soomaaliya ay timaado oo tanaasulkaas u yimaado waxba ka soo bixi kara laakiin inta qolo walba ah dan gooni ay leedahay anagu shalan ka maqnayn Muqdisho ayuu maanta si rasmi ah ugu furmay shirka waxaana la ogeeyay inta uu socon doono Cabdiciis Haykal Radio Hay Television City magaalada Muqdisho guud ahaan baa warka Radio Hay Television City waa naga intaas waxaa warka idin soo jeedinaya anigoo ah Suley Qasiman Cabdi dhanka kaamiradana waxa naga qaabeynaya Maxamuud Daacad warkani warka xiga inta aanu ku kulmi doono sida ay nabadgelyo